خبركن او مدافر عشاء وغا سعوده عقاشا وحقيرد كدلنيرد يا هوينكا دغمده عيرغا بو هوتيل سناغي مغالده عيرغا بو ايا وحفلينايي حرونتا لا سوتكا اولادها يا كهورتغا غعن كهادلكا وحنا مال غلينتيد لها هيدا تيس بلاس خبركن او مانتا لا سو غبغبيه ايا وحا كسو قيب غلاي مايرك دغمدا عير غابو يما يركو خيغين ك دغمدا سي خيل ديمانو مدح دقميد هوين يا دلنيرو اوغو هورينا وها هلكاسي كا هادلي اسلام ماركاسينا تاوبر كان مدد يو سوداي فافاين ك بخيي سركال ك سودا خارونتا لا سودكا اولادها يا كهورتا غغان كادلكا عبد الله اوديوا يا ايمان محمد عمر او ك سوتا هايدا تيس بلاس تاوبركو سدا كاركتان عيوانكا و خو كوسابسنا تايينتا ان تاوبركا حقا كهورتا خلافاتك سدو مغو شيغايو hawlo badan baa laga soo qabtay degmada marka laga hadlayo tababarka iyo hawlgelinta arimaha khilaafaadka hawshana farta cishaayno meesha uu nimo waxay ahayd inaannu arintaas si xoojino waxayna ka wada hadalnay farta cishaayno taabanay arimo fara badan oo ka mid tahay khilaafaadka waxyaabaha dhaliya degmada sida loogu hortagi karo iyo sida macquul u tahay in la sameeyo guddi degmadu ay leedahay oo mar walba heegan u noqoto inay khilaafaadka hor tagto waxa halkan ka soo baxaya wuxuu noqonayaa inuu idinka caawiyo in fahantaan halka ugu sii dhaqaaqaysan halkan waxaan idinka mahadcelinayaa sad u dul qaadateen oo samirteen 14 da qiimaha badan ee qaadateen in xafiiskina fariin adag ban gaarsiin doona insha Allah 10 ka halka ka barateen waxa rajaynaynaa inaad ku noqotaan kuwi maaragtay aad uga faa'iideysta maamulku intii aan joognay iyo intii ka horaysay weyn la shaqeynayeen mal walbana waxa ujeedadu mashruucan yahay in maaragtay la xoojiyo wada shaqeynta maamulka iyo dadweynaha isla markaana ay wax wanaagsan oo horumar ah ka soo baxaan waxaan rajaynaa in intaas wax mid dhal ah iyo shaqo fiican ino soo bixi doonto sidoo kale waxa halkaas hadalkay isaga kala dambeeyay xubnihii tababarkan muddadii uu socday ka faa'iideystay minaadu gaadiyo goor waxa looga baahan yahay talaabo u qaado iyo wax qabasho iyo marba mushkiladii timaaday xalayaan waana tan ayaamaha door aanu halkan inuu fadhinay mahadsan mas'uuliyiinta tis plus iyo macallimiintii barnaamijkan qiimaha leh ee xalinta khilaafaadka muddada 14 halkan noogu haysay runtii waxay ahayd culuum bulshadeena oo gobolkeena ballaaran oo khilaafaadkuna uu ka jiro culuum muhiim u ahayd hay'adahan habeen iyo dharaar nabad u heensaysan ee aan hareeraha ka marin helinkaan joogno halkii uu khilaaf jiro kuwa hore u gaaraya ee aan halaynayn dadka nabad ku hoynaaya hanbaliyo salaan diiran baan hooyo leeyahay hay'ada tis balaas oo ah hay'ad runtii aad iyo aad casharro aad u muhiim ah oo arrimaha khilaafaadka ay noo keentay sidii wax loo xalin lahaa iyo sidii wuxuu meel walba ay ka bilaabmi lahaa inoo keentay oo cilmi runtii waxa adduunka ugu qaalisan cilmiga cilmi qaali ay noo keentay anagana waxaan rajaynaynaa aynu inaguna aynu meel marino dadkina u sheegno ugu dambeyntiina maayirka degmada Ceel Gaabo Ismaaciil Haaji Nuur ayaa soo xiray tababarkan muddada 4 cishaa uga socday uqaasha wax garad ka dhalinyarada iyo haweenka degmada Ceel Gaabo walada fandinkan inoo ogolaatay iyo eshay runtii ayaan hadalaynu jeedinay waxaan hadalaynu jeedinayaa qoladan tababarka uu ino hoggaaminayay odowa odduma maslaxda gasha waxaanu ka dhaadhiciyay oo si fiican inoogu sharxay mahad balaan maanu jeedinayaa dhammaan dadkii u dhabar dhigay muddada aynu wadnay tababarka idantoodii dhigtay ee ka fuuriyeelay wadafashiga iyo tayeynta idanteena aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya shirarkiina inoo dhammaadeen baan u malaynayaa imikana aynu u dhaqaaqi doono waxqabadkii waxaa naga gaarsiin doontaan kambaniga tis balaas aad iyo aad anagoo idinku mahadnaqaynaa idinka iyo USAID عبد الرحمن احمد السر